بسم الله الرحمن الرحيم داوود يا هذا خط كسيتوس وحا او جيره عبد القادر علي حاشي او كميدا اقويان كرئيس سوماليلاند عبد القادر هو لا سوتاي ان دولهد كمغالده برعي حرنته غوبلكه توقدر سيبه ديغانكه بل حاشي اي اريمه كسو عصبونادين بل اريمه سو لا سوتاي او غورين بل نوورن walaal horta arintaa waa la socday waa arin nasiib darro oo arimka waqtigan loo baahnayn oo maanta iyadoo wadankii lagu soo duulay oo adarkaysa waxa ku socda ee furmihii hore ee dadkii deegaanka ahaa ee Soomaaliland degana oo hoontii meel bay isaga timaad ay ku soo qaaday weerar oo tii u dambeysay inuu ogeyn wixii ka dhacay buqdharkayn oo qorlugud waxa la maagan yahay waxa lagu soo gurayo buu hoodlayn ka warhayno oo dalkii inuu badbaadin u baahan yahay iyo waliba beelaha reeshaysa qagaarka loogu suulo targetka u yihiin in maanta ay waxyaabaha qaar aynu maqallo oo ay kasoo korodho arinta deegaanka balli faarax ama balli xaashi kasoo korodhay waa nasiib darro aad u weyn. Halka hadaba waxaan doonayaa inaan toos ugala hadlo nimanka shaqaaqadaasi dadka ay dhexmartay ee laygu sheegay inay yihiin labada qabiil ee qolada Ciise Muuse oo khaasatan aan u toos ugala hadlay nimankaas waxaan leeyahay walaal yar maanta magacaba duugada ka hala taariikh xumo ay soo kordhinaysaa waxyaabo noocaas ah deegaan la isku laayay iyo wax la kala leeyay ma jirto. Arintaasi waxa weeyaan ilaa dubul dhicin maamulka gobolka Togdheer khaasatan booliska gobolka waxaan u soo jeedin lahayn gacan bir ah wax kaga qabtaan. Marka arintaasi muxuu hayday Cabdiqaadir Cali Xaashi oo marka deegto maanta khasaare maxaa ka dhacay? maanta khasaarahaas anigu maqlay ilaa hadda waxaan lay xaqiijiyay oo hal qof oo dhaawac jiro laakiin de wax waa reemiyo waxa weeye dad meesha deegaanka degan oo reemiyo marka sito wali xaqiiqad rasmi ah intaas aanu ka hayaa laakiin mar hadii badda shaqaaqa bilaabantay oo waxyaabaha noocaas ah xabadba la isu qaatay ma aanay maalinteedina ahayn iyadoo marka horeba ay qalad tahay in dadku deegaan isku laayaan oo in horow ogeyn wixii burcad dusheeda ka dhacay. Haddana iyadoo maanta waxa dalkii dhammaa ee Soomaaliland baxa loogu talagalay in la burburiyo in layro adeegso waxyaabahaas ay ka dhacaan waxay noqonaysaa wixii halka cidii falka ku kacday waxay noqonaysaa cid huwanta si toos ah u taageeraysa. Marka Cabdiqaadir oo arintani madax dhaqameedka Soomaaliland iyo muxayda madax dhaqameedka labada deegaan kasoo jeeda inay arintaasi ka howlgalaan oo fadhiga ka kacaan maan ahayn anigu haa si fiican arintaas waa laga maarmaa weliba khaasatan anigu si toosa waxa imika halkan ugala hadlaya suldaan ayaale oon leeyahay suldaan ayaalo maanta arintaasi waxa weeyaan waa bar madow oo Soomaaliland iyo deegaanka kusoo kordhay hadday waxaa sii socdaan meesha wixii ka dhacay waan kuubaayo wax wanaagsan buu ka qaban doonaa in arintaas aad booliskaba uga horeyso wixii waxaas ku kacay ama dadka meesha maartay shaqaaqadu ka dhacday cidii hubaysan ee lagu arko khaasatan deegaanka Ciise Muuse aanu toos ula hadlaya inaad gacan biro ku qabato wixii gacan ku xabad riday ama dhaawac geystay ama qoon geystay inaad si toos loogu wareejiyo nimanka tulkeena deegaan dambe iyo barkad la isku qabsadaan aanay dub u dhicin. Dalku waxba ma kala laha, waddanku way naga badan yahay. Maanta maaha maalintii reeruhu isku noqon lahaayeen, waxyaabaha noocaas ay dhici lahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay in waxaan wax laga shaqeynayo huwanta dad u shaqeynayaaba ay jiraan oo dadka ku dhex jiraan ayaan anigu aaminsanahay. Aragtida saxda saas odhanaysaa. Marka Cabdiqaadir, waxaa jirta in maanta loo jihaystay sidii cadowga kusoo duulay Soomaaliland la iskaga difaaci lahaa, maxaad faraysaa shacabka Soomaaliland? shacabka Soomaaliland waxaan farayaa shacabka Soomaaliland maanta inay gacmaha isqabsadaan. Dalkii waa lagu soo tuulay, waxaa lagu soo duulay dalkii Soomaaliland qurama jiritaankii dowladnimada ayaa la rabaa in la burburiyo boqol sannadood buu loo celiyo. Waa heshiis waxa weeyaan heshiisyo hore intii dalka aynu muxuu ahaayey siyaasadaha iyo arrimaha dalka ay hoose ka jireen heshiisyo socday oo dibadaha Nairobi iyo jigjiga lagu soo gaaray oo walibo talisku Nairobi yahay oo Soomaaliland in boqol sannadood buu loo celiyo gudaheedana madaxa la isu geliyo dabadana lagaga soo duulo la burburiyo deegaamadeeda la qaato ayaa socota qorsho noocaas la socda oo lasoo dhigay. Marka dadka reer Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa qof kastoo Soomaalilander maanta waxaa la gudboon keliya inuu dalkiisa difaaco, inuu difaaco frontiis ka xaadiriyo hadduu shicib yahay ciidamadu iyagu shaqadooda qabsadeen. Laakiin wixii dadka rayidka ah reer Soomaaliland waxaa u soo jeedinayaa in foorumaha ka furan buqdharkayn iyo qorlugooda iska xaadiriyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdiqaadir Cali Xaashi oo noogu warramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaanu ku baaqay in la garab istaago ciidamada qaranka Soomaaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Cali Xaashi. Adam, thank you very much.